magaalada boorame ee xarunta gobolka awdal waxaa maanta lagu daafuray shirkad cusub oo ka shaqeyn doonto adeega gaadiidka gaar ahaan basaska u kala gooshi doona gobolada Somaliland shirkada isku socodka gaadiidka iyo alaabaha oo magaceedu yahay Starbus ayaa waxaa maanta ka qayb galay mushruuca jagada madaxweyne ku xigeen ee xisbiga mucaaridka ah ee wadani waxaana ka soo qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu qabtay hoteelka rais ee magaalada boorame Salaadiin Uqaal wax garad dhalinyar aween iyo masuuliyiinta shirkada ka anta ku haya iyadoo sidoo kale ay ka soo qayb galeen maamulka heer gobol iyo heer degmo waxaan halkaasii ugu horeen ka hadlay isla markaasina ka warbixiyay shirkadan iyo adeega ay qaban doonto murkiilaha shirkadani Cabdi Wahaab Ciige Axmed waxaana uu yiri marka hore waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa subxaana wa taala inaan shirkada sabayno waxa ku hoos lifaaqan shaqaabuur runti waxa maanta ka hawlgalaya ugu yaraan 30 qof shirkada Starbus waxay ka shaqeyn doontaa guud ahaan Soomaaliland hadda laakiin waxa bilow ah Hargeysa Boorama Boorama Hargeysa Wajale Boorama Boorama Wajale Wajale Hargeysa Hargeysa Wajale shirkada Starbusna badan bay soo kordhin doontaa oo aad ku nasan doontaan haddii Rabbi Ilaahay ka noqdo anigoo ku hadlaya magaca maamulaha guud waxaan idin ballan qaadayaa inay shaqaalaha shirkadu ku shaqeyn doonaan raali gelintiina idinka iyo alaabooyinkiinaba waxaan ka shaqeynaynaa inaan u naxariisano dadka oo u dhibirsanaano oo aan ku shaqeyno marba waxaad raali ku tihiin sidoo kale waxa iyaguna halkaasi aad arkay iska daba qaatay Salaadiin iyo wax garad waxaana ay yidhaahdeen Cabdi waxaan leenahay barakallahu fiikum waxa weeye kuu ka ceesha Allah iniga dhigo inta ku shaqeynaysana xilkasnimo iyo waayelnimo hal la muujiyo shirkada la yiraahdo Starbus Cabdi Wahaab iyo cidii la halmaa sheekeyntay waxa leenahay soo dhawaada ninka baa mushtariga xoolihiisa galiyay iyo ku kalaba waxaan leenahay Allah barakeeyo Cabdi Wahaab Ciige shirkada Starbus barakallahu baale barakallahu fi man leh kaga dayashay mudan tahay horumar bay mudan tahay waxa weeyaan liibaan iyo barakaar ugu ducaynaynaa adeega aad dadkan u qabanaysaan waa adeeg weey waa inaad sidiisa aad u dhammaystirtaan shirkadan Cabdi Wahaab Ciige Axmed aad baa loo filayay waa soo dhaweynaynaa iyada oo noo fududayn doonta wax badan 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 oo markii hore ku adkaad gobolkan awdal meerka magaalada Boorama iyo barasab ku xigeenka gobolka awdal oo iyaguna halkaasii hadal ka soo jeediyay ayaa waxa ay Xuseen waan soo dhaweynaynaa runtii bahda Star waa mid loo baahnaa waxa loo baahan yahay in aad dad badan tusaale u noqoto oo shirkadaadaasi shaqo wanaagsanaan iyo adeeg dabacsan iyo isku socodka dadka u fududeysaan aad wax badan kaga duwanaataan shirkadihii hore waxaan hadal kugu soo gabagabeynayaa Cabdi Wahaab Allah u barakeeyo dirawaliintana waxa leh si mas'uula ugu shaqeeya dadka gabagabadii waxaa halka soo afmeeray musharaxa jagada madaxweyne ku xigeen ee xisbiga mucaaridka ah ee wadani ambassador Maxamed Cali aw Cabdi waxaana uu yiri aad baan ugu bogaadinaynaa Cabdi Wahaab Ciige dhiirigelinta uu ku dhiirhaday inuu shirkadaasi soo kordhiyo oo shaqo abuur sameeyo waxaanan ganacsatada iyo dadweynaha ku nool gobolka awdalba ku bogaadinayaa oo ku dhiirigelinayaa inay ku dhiirhadaan oo ay sameeyaan maalgashi si kastaba ha ahaatee shirkadani Starbus ayaa ah mid ka duwan shirkadihii hore waxaana ay soo bandhigtay adeeg ka duwan adeegyadii hore kaasi oo ay rabto inay ku hormariso bulshada ku dhaqan geyiga Somaliland Maxamed Cabdullaahi Dabshid Tarsan TV magaalada Boorama